dastuurkan horta sharciga oo dhan waxaa loogu talagalay inuu qof oo qawaaniinta iyo nidaamka aan ilaalinaynin habdhaqanka wanaagsan iyo suluugga wanaagsan ee basharku ku dhaqmo qofaa ilaalinaynin inuu xakameeyaa loogu talagalay sidiisaba dastuurka ulajeedada laga leeyahay qawaaniinta la qoro oo sida fiiri waxaa dhahdeen inuu ilaaliyaa ku dhaqmaa adkeeyaa horumariyaa midnimada jamhuuriyadda xoogaa dastuurka waxaa la rabaa qodobadiisa horta inay qaabil للتطبيق yihiin wax la fulin karo waa inay noqdaan laakiin wax aan la fulin karin shardi lagama dhigo kontan iyo shanaad intaana kontan iyo shanaad gelin wax yar oo maxaa la yiraahdaa madaxa saddexaad qodobka kontan iyo afaraad ee ka hadlaya dhowrka xisbiyada siyaasadeed aniga kaliya mulaaxado yar baan meeshaan aan rabay inaan ka muujiyo dhowr jeer xildhibaan halkan ka sheegana hadda mar dhowaan maqlayay waxa weeyaan meesha aada mar walba qoraysaan matalan xisbiyada siyaasadeed waxay si nabadgelyo iyo dimuqraadi ah ugu tartamayaan hoggaanka siyaasadda jamhuuriyadda hoggaanka siyaasadda jamhuuriyadda ayaa ku qoran waxaad mooddaa dee magaca jamhuuriya ma aha magac oo dal ma aha jamhuuriya waa tilmaan weeyaan waa hayb magaca ama dal isticmaal ama soomaaliya isticmaal ama jamhuuriyadda federaalka soomaaliya isticmaal laakiin magaca jamhuuriyadda markaad tidhahdo jamhuuriyaddu waa nidaam xukun waaye la qaato la isticmaalo weeyaan ma aha isagu magac ma aha marka meeshaan aad ku soo qorteen hoggaanka siyaasadda jamhuuriyadda hoggaanka siyaasadda dalka idhaahda ama jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya idhaahda xoogaa meeshaas intaasaan rabay inaan ka muujiyo meelo kalena way kusoo aruurtay oo ay ka mid tahay isla qodobkaas kontan iyo afaraad farqadiisa labaad isagana sidoo kaleeta ayay ugu qoran tahay meesha gabangabadiisa ah tiirarka nolosha siyaasadda iyo dimuquraadiyadda jamhuuriyadda ayaa tidhaahdeen marka dimuquraadiyad dalka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya idhaahda qodobka kontan iyo shanaad xisbiyada siyaasadeed xisbi siyaasadeed kasta waa in uu buuxiyaa shuruudaha soo socda hadalkan siyaaqiisa iyo sida aada u qorteen xoogaa inaad lays waafajiyaa fiican oo dee qoraalka laftirkiisu qurxanaado xisbiyada siyaasadeeda dalka waa inay buuxiyaan shuruudaha soo socda in uu ilaaliyaa fiiri waxaa dhahdeen in uu ilaaliyaa ku dhaqmaa adkeeyaa horumariyaa midnimada jamhuuriyadda xoogaa dastuurka waxaa la rabaa qodobadiisu horta inay qaabil للتطبيق yihiin wax la fulin karo waa inay noqdaan laakiin wax aan la fulin karin shardi lagama dhigo in horumarin in la hormariyo dimuqraadiyad iyo maxaa la yidhaahdaa in la ilaaliyo ku dhaqanka lagu dhaqmo la adkeeyo horumarinta midnimada xoogaa xataa waxay leedahay rakiig waaye qaabkay isu saaran tahay xataa qaab ma aha marka aniga waxaan qabaa farqadaas in la iska xadfo laga tira meesha koobaad oo farqada koobaad aan idhahda xarafkeeda ee qodob kontan iyo shanaad in la iska tiraan qabaa haddii kale si kale loo siyaaqeeyo oo at least lagu soo koobo la ilaaliyaa midnimada dalka la yidhaahdo ilaaliyaa midnimada dalka laakiin ku dhaqmaa midnimo laguma dhaqmo si loogu dhaqmo midnimo ma garanayo midnimada ilaalin ay u baahan tahay iyo ku shaqayn laakiin ma aqaan taa marka qodob kaleeto oo halkan isla qodobka kontan iyo shanaad xarafkiisa qodob kontan iyo shanaad faqradiisa koobaad xarafkiisa ba isagana waxaad tidhaahdeen marka in uu u hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo talinta sharciga talinta sharciga aniga sarraynta sharciga ha loo daayo meel walba oo dastuurkeenna sarraynta sharciga ku qornayd sharcigu inuu sarreeyo waayo fiiri waxaad ka cararaysaani nooc ma mas'ala fiqhiya iyo caqiide la xiriirta weeye waxa talinta sharciga meeshaan loo soo dhahay oo looga tegay sarraynta sharciga sharcigu wuu naga wada sarreeyaa waxaa weeyaan fiiri sharcigan waxaan ku xirnay dastuurkan ku xirnay waxaan ku xirnaan dhihi lahaa shareecada islaamku ku wada xiran yahay shareecada islaamku miyaynan naga sarraynin wax kasta oo shareecada islaamka khilaaf ahay waa malqi baan nidhi meel walbaan gelinay marka inuu sharci ahaan naga sarreeyaad haddana caqiide ahaan maskaxdiina waxaa ka guuxaysaa waayo uu sharcigu nooga sarreeya waa isarrayn loo dhahayaa waa dastuuri aniga waxaan qabaa waxyaabaha nimayaho ma naga dhaafa ee meesha lagu soo celsho sida u qornaayo oo ahayd sarraynta sharciga ha laga dhigo sida meel walba ku qornaan jirtay
الله يهدى هذا قبى قدر كا كنتني شنات إسلا قدر كاس أو كنتني شنات فقرة اللباد حوجا قرال كبسة مشى عن وحير عن أيام كسحي وحال يري قرسودية قاب عيدا أما عيدا ويالا ويالا أما أبابلا قلاد سيوجدين كيسو كغارو سيوجدين كيسو كغارا كقرنة سيوجدين كيس هل يراد أنا بكر لا سيوجدين كيس كغارا هل يراد إلى تاي مشى حوجا قرال كا وحير هلا قصحه إسلا قلب كا كنتني شناد حرف كيس لبعض فرق هذا بي أمد وحاكو قرن أديك سدا هانتي معناها مركب ممنوع ده وكهل ليه قدر وكهل ليه وحكر يا بن حزب يده مركب وحال يري وحكر يا بن حزب يده إنه أديك سدا هانتي الدولة ديت أما لي ما ذو فلالوش هانتي الدولة ديت حزب السياسة ديت إنه أديك سدا هي ممنوع ما لكن وشرع الدرة إن صفاء عن شرعي هين لي هذا وحدا عكرتا أحزاب تا إن بجد لاقن دي دولة ميزانية ديت حكول ليهين هديد دل كده قالي سامح يعني حقه يعني ويحق يعني يعني مركه واستعمال كران هنتي الدولة الأحزاب تو استعمال كران لكن هنتي داس دولة أو استعمال يا سفشر عدراه هذا تقصى إن أتكبك تو يعني لكن هدي أتكم من عضاية دم تاس خلفه إن قناه سام مركه قلب كدي أديك سجى هنتي الدولة دي ده ترى هذين دم بيتكبك تين وحزب يدي لقوم من نوعية هنتي الدولة دي ده وحزبه استعمالنا حقه واللي هي مركه تانا وحان قبائنا ذيذنا عاد في رسان قدبك كنتن يلحاد فرقدي سلبات لبا أرور سياسة ذيذ بوحيي شروضها كحسن حيرانك سياسة دا كقو ليست دورشة دا قلياشة ديغان كايا نقونا يا حزبية دا قرن اترتم يا قراستا قلها شعبك يا أقل كسراء يا مدح دا يسداس عانيق ميشا وحان وحك لسارة يا مركي حزبية دي دالك مركي اي ترتمان او اي كترتمان قولي ديغانكا لبدا حزبي محاي كوكالا بحيان محاي كالا ساريا ميلون إن لغسو قليو أعلى الأسواق يعني متك هلا عددك بضان لبدا حزبي هلا سواب بحي إن لموجيو يان لبدا حزبي أو عددك بضان سواب بحي إن سير لهم موجيو إن لوغد جيد تاسا أيان سو جيدين يا قضبكا غضبك كنت يسديدات حرف كيسا جاء إن أسو جيدية تلوينك بارلمانك فدرالك الصومالية ميشان هالملاحظان كقبا انت عن لوضعان أقل فديدان سقوذ إيمانيني قليه إنان قلها شعبك وحاد بمالها أتقانان بارلمانك با أذنك أتقانان شيخ هذا المدرب واحد اتقانا انه وياه قدوميها بارلمانك الصومالية مركا شيخ هذا انه قدوميها قولها شعبك بارلمانك الصومالية مركا فالكان كهال ليساني مركا هذا الجيدين يسان اذنك او حل دبان نذي اها ايه بارلمانك الصومالية قولها شعبك ويقانا شعبك الصومالية انه ويدي كسي فوقيا مركا سيان اسكاكين علينو بيان اواع صحلا يدين تصنو مالو البوع بارلمانك الصومالية كوريا يورتا اللبضة اقل بارلمانك الصومالي اللي يري هذا يسمس كحدين اللي يود الدجيو انت هتكلق بسنة يسان اقل كو عصبية او عدبرنا يسار مركة تاب قدق يسرفت له وعن كعو السنة ناين ميال وبي يري هذا اللبضة اقل بارلمانك الصومالي او عين بارلمانك الصومالي كسو كوبانين سيقاد عرب كينا عنو برنو قضب ككالي وحاوي كنتون يساقالات قضب كنتون يساقالات كولان حبناها قدق مدح بنانا دور شوينكا وحال يروى شان يتمنح بنوض وقابك اي كو امانا يان قدومي وحا يقصي نيكا ليرا نوح قدقى قدبك كنتن يساقالات حبناها قدقى مدح بنانا الدورو شوينكا شان يتمنح بنوض ايال يري لكن شان يتمنح بنوض سيدا اي كو امانا يان waxay ku qeexnayd heshiiskii ay gaareen maxaa la yiraahdaa heshiiskii oo golaha wada tashiga qaranka ay gaareen golaha wada tashiga qaranka wixii ay gaareen oo dhan sidii si baad u soo naqliseen sidii si baad u soo qaadeen oo halkan u soo galiseen qodobkan marka la soo gaaray sababta keentay ma fahmin in aad yaraa dib u riixdaan asaga marka
waxaan codsanayaa kaas sidii uu ahaa in loo qoro oo sidoo u qaybsanaa in loo qaybiyo xagga isla gudigaas marka laga hadlayo waxa la yiri 15 qodob raali gudoomiye waxaan codsanayaa in la ii kordhiyo idinka raali 15 xubnood waxaa lagu qoray meesha qaabka ay ku iimaanayaan aragtibaad soo gudbiseen oo faalada ku soo gudbiseen macnaha inay 6-3 sanaba isbedelaan ani waxaan qabaa inaad ku dartaan 6 sano kadib inay noqoto isbedelka macnaha qolo dad hadda la doortay oo la wada doortay oo 6 sano loo doortay 6 sano ee loo magacaabay in la yiraahdo 3 sano ayaa qolo baxaysa xoogaa way adag tahay waxaa ka fudud in la yiraahdo 6 xubnood waa la magacaabayaa 6 sano markay shaqeeyaan 6 sano dambe ayaa qayb ka mid ah la soo celinayaa qayb ka midana meesha laga saaraya in la yiraahdo ila quman marka qoritoora lagu kala saaro si kara lagu kala saaro marka optionada meesha ku soo gudbiseen inaad optionka ku soo dartaan oo ah 6 sano dambe inay noqoto xilliga la kala saarayo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka gudiga waxaa iska dhex dooranaya xubnaha gudiga kadibna madaxweynaha ayaa dekreto ku soo saaraya warana halkan waxaan raadinaynaa waxa weeyaan waa gudi madax bannaan oo doorasho dalka ka shaqeynaya waxa weeyaan madaxweynaha hadduu diido markii laba xubnood la soo magacaabo gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen la soo magacaabo madaxweynuhu hadduu diido maxaad samaynaysaa haddana laba kale soo magacaabayaan ilaa madaxweynuhu kuwa uu rabo laga keeno wuu diidayaa marka dee waa conflict of interest waaye waa waxay iska soo horjeedaa doorashaday ka soo horjeedaa mabaadi'deeda asaasiga ah oo madax bannaanidii cadaaladii gudigaani lagu dhisaay ahayd marka qodobka waa in laga tiraa meesha oo lagu koobaa gudigu ayaga ayaa gudoonkooda iska dhex dooranaya waraanan jeclayn waraada jeclay inaad maqasho ma jeclin waan soo gunaanadayaa meesha 40 sano ah oo qodobka lixdanaad afartanka meesha laga dhigay macnaha madaxa gudiga xubnihiisa shuruudaha loo xiray 40 sano waxaan qabaa in laga yareeyo 35 laga dhigo khibradda 15 sano laga dhigana waxaan qabaa in 5 sano laga dhigo qof kasta oo ku imaanaya meeshaan halkaa mulaaxadaan insha allah kusoo gabagabeynaya madaxa gudoomiye qodobka lixdanaad faqradiisa labaad xarafka da qof kasta oo ku mamnuuca xeerka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya markii aad soo tiriseen shuruudihii ayaad gadaal waxaad ka raaciseen hadal yar oo dhahaya halka qodobkaas faqradaas waxaad gadaal ka raaciseen qof kasta oo ka mamnuuco xeerka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan aad u malaysade inaad ishkaal raadinaysaan dastuurka ka daaye yacnii fiiri baahi aad xogxogaysaan oo qof kasta dastuurkan horta sharcigoo dhan waxaa loogu talagalay inuu qof oo qawaaniinta iyo nidaamka aan ilaalinaynin habdhaqanka wanaagsan iyo suluugga wanaagsan ee basharku ku dhaqmo qofaa ilaalinaynin inuu xakameeyaa loogu talagalay sidiisaba dastuurka ulajeedada laga leeyahay qawaaniinta la qoro oo sida marka tiibay baabi'inaysaa qodobkaani oo waxay samaynaysaa qofku inuu sidau rabo u tasarufo marka wax kasta oo dhiirigelin kara qofku inuu tilaabooyin aan saxayn qaato waxaan idinka codsanayaa inaad meesha kasoo aad ka dhaaftaan ma aynaan dhiiban dee ra'yigeena qodobadii way dhamman yihiin laakiin waqtigaani waa cariiri waa maasintakani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet